I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon. وحنا هاي علي بونغو مدحناها غابون وحنا رواينا نفرنو درا دما صاحبدا اد عالم يغبد باديا يغبد باديا كوخدا انو خيرنها موغي وحاي كوسغيين ويلكيغي يا خاسكيغي ما غران يسي وخصو سودان وحنا دي كبريا يا انا دي غسو غادان كوخدا يحيستا يغبد باديا صاحبيا and residents right now I'm in the residence and nothing happening wadawa kasoo yeeray madaxweyne la afganbiyay oo mar aha kan ugu awooda badan dalka wa hadalkiisii ugu horeeyay uguna dambeeyay ee laga maqlayo madaxweyne maxbuusku ah madaxtooyadii uu boqorka ku ahaa muddo ka badan 10 sano waa nima aanay hadda gacantiisa waxba ku jirin oo sababsaday in adeerkii uu talada ku aaminay markana uu qeyshanaya saaxiibadiisii hore oo aanu meel rasmi ah ku ogeyn waa amin ay xiran tahay toobada siyaasadu Ali Bongo Ondimba waa madaxweynaha Gabon ee la afganbiyay ce jour 30 août 2023 Nous maanta waa taariikhdu tahay 3 Agoosto 2023 annagu waa ciidanka gaashaandhigga waxaan ku mideysanahay gudiganka meel gaarka ee dib u habaynta hay'adaha dawliga annagu ka wakiil shacabka dalka Gabon waxaan go'aansanay inaan difaac u noqono nabadda oo aan soo afjarno maamulka rajiimka sidaas darteed doorashadii dhacday 28kii bisha iyo natiijadiiba waa la laalay ciidamada dalku way xiran yihiin ilaa amar dambe dhammaan hay'adaha dawliga ah waa la kala diray sida xukuumadda golaha sanadka golaha dhexe maxkamadda dastuuriga ah iyo gudiga doorashooyinka qaranka taliyaha afganbiga geystay oo magaciisa ku suntamay dhibcaha taariikhda ee dalkaasi waa general Baghiz Olige Ngema wuxuu habsiga u taxaway madaxweyne dhalay iyo qoys talada waddankaasi ku kaliyeystay muddo 6 sano ku dhow maxaa dhacay maalintii arbacada daqiiqado yar kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimo ee waddankaasi oo markii saddexaad la rabay in loo caleemo saaro Ali Bongo waxa xigay dhawaaq kale oo aan markan u farxad badnayn sidii kii ka horeeyay laakiin shacabka dalkaasi waxa uga dhignaa hadal ay dhagahoodu maqlaan kii ugu roonaa in muddo ah General Ngema taliyaha ciidanka madaxtooyada oo ah ciidanka ugu xoogan ee waddankaasi waxa isku magacaabay hoggaamiyaha ku meel gaarka ah ee waddanka Gabon waa mid ka mid ah dadka hadda ugu magacaweyn waqti haadirkan dalka Gabon waa wiil uu dhalay sarkaal military oo ku soo toobartay kulliyadda Meknas ee waddanka boqortooyada Morocco waxa uu la soo shaqeeyay qoyska ku kaliyeystay xukunka waddanka Gabon waxa uu gacan yar u ahaa madaxweynihii ka horeeyay kan hadda la afganbiyay ilaa iyo dhamaadkii noloshiisa oo soo ilaatay 2009kii xilligaasi oo xukunka ka dhaxlay wiilkiisa Ali Bongo shaqadiisu waxay ahayd waxa loogu yeero ADC ama sarkaal military oo kalsooni badan lagu qabo wiilka cusub ee la wareegay talada waddankaasi kadib dhimashadii aabihii waxa uu sarkaalkan u diray dalalka Morocco iyo Senegal halkaasi oo uu ka qabanayay arrimo la xiriira diblomaasiyadda ka hor intii aan loo magacaabin taliyaha ciidanka gaarka ee madaxtooyada waddankaasi Ngema waxa uu marar badan sheegay in uu daacad u yahay qoyska madaxweynaha isagoo kasoo dhex muuqday heeso lagu amaanayo madaxweynaha dalkiisa waxa kale oo hubaal ah in uu yahay maalqabeen 3 guri ka iibsaday Mareykanka intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2018 kuwaasi oo malaayiin dollar uu ku bixiyay mar wax laga weydiiyey eedeymahaasi waxa uu kaga jawaabay in arrimaha shaqsigu aanay mudnayn in jawaab rasmi ah laga bixiyo midda la hubo waxa ay tahay in uu hadda la dareen noqday dadkiisa oo khaati ka joogay xukunka qoyska isla haysiyay taladii ummada Gabon ka dhaxaysay maxaynu ka ognahay afganbiga dalkaasi ka dhacay iyo galbeedka Afrika Arbacadii la soo dhaafay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee waddankaasi waxa ay ku dhawaaqeen in uu dhacay inqilaab military oo xukunka laga tuuray madaxweyne Ali Bongo iyagoo xabsi u taxaabay madaxweyne Bongo iyo qoyskiisa waa afganbi haysta taageerada dadka shacabka ah ee ku dhaqan waddankan hodanka ku asaliida waxaana loo arkaa tallaabo kale oo karkaarka weydaarinaysa Faransiiska oo weli gumaysta dhowr iyo 10 dal oo Afrikaan ah waddamada caalamka gaar ahaana Mareykanka Faransiiska qaramada midoobay iyo midowga Yurub waxay cambaareeyeen dhacdadan ee afganbi ee ka dhacday waddanka Gabon dhacdo kale waa in midowga Afrika uu xubinnimadiisii ka saaray waddanka Gabon dhamaadka Faransiiska ee qaaradda Afrika cimrigii Faransiiska ee qaaradda Afrika waa uu soo dhamaaday sidaasi waxa yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron horaantii sanadkan intaasi waxa uu raaciyay in gumaystuhu uu yahay arrin ka dhana xuquuqda aadanaha hadalkaasi haddii uu daacad ka ahaa iyo haddii kaleba hadda waa uu ku dhagoobay kadib markii laga saaray dalal badan oo Afrikaan ah
aynu eegno sida Faransiisku siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan u saameeyay wadamadan. Faragelinta siyaasadeed ee Faransiisku ku haya dalalkan ka sakow waxa dheer madaxbanaani la'aan dhaqaale oo saameysay in ka badan 14 dal oo bartamaha iyo galbeedka qaarada Afrika ku yaala. Wadamadaasi dhamaantood waxay ku tirsan yihiin bangiga dhexe ee Faransiiska iyagoo isticmaala lacagta lagu magacaabo CFA franc. Wadamada Benin, Burkina Faso, Ivory Coast, Mali, Niger, Senegal, Togo, Cameroon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Guinea-Bissau iyo Equatorial Guinea dhammaantood waxay isticmaalaan lacag laga leeyahay Faransiiska. Taasi waxay la macno tahay in 14% dadweynaha Afrikaanku aanay haysanin madaxbanaani dhaqaale. Dhacdadaasi waa qayb yar oo ka mid ah sida uu Faransiisku weli u haysto madaxbanaanida dhaqaale ee dalal badan oo Afrikaan ah. Laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii wadamada ka hooseeya lama deegaanka waxa ay marti geliyeen 26 afganbi oo dowlada lagu riday 78% afganbiyadaasi waxay ka dhaceen dalalka oo Faransiisku hore u gumaystay. Dabaysha xilligan ka dhacaysa Afrikada Galbeed waa tallaabo kale oo dhabaha u xaadaysa helitaanka Afrika xor u ah ka talinta aayaheeda. Ku soo dhawaa applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto taksiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo dogto waxaad helaysaa 200 shilling taas oo ah Faras Miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo waliba inaad u xawisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kasta oo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco, fadlan kala soo deg Play Store-ka iyo waliba sidoo kale App Store-ka.